gacan intaas oo fayow ayaan arkay, oo xitaa guban ayaan anigu arkay. Waxaa kaloo arkay sawir laba habloodoo yaryar oo la jiray ID 20 oo sidaa u fadhiyo isa sawiray. Gacantii halkan taallaana ay u eegtay gacantan inantii sawirkeedu xina yaryaray waxna way marsanayd allaa u naxariista. Dibadna sawirkii baan eegaa, marna waxaan eegaa gacanta oo kan sawirkaiyo waxaan isu eegayay gacanta. Sidaan sidaa u lahaa dadkii ka soo yaacay dhibiryaalee soo yaacay iyo dadkii meelaha fufa ka soo yaacay baa meesha yimi. Horta gacantii waa laga hor qaaday sidaan u eegayen kun la baashi eegay. Waxaa kaloo jirtay dhacda yaroo diyaaraddii shabeellid ahayd ee halkan ku dhacday, maxay ahayd, Hundulli agteeda. Diyaaradda ayarna iyada lafteedu qisadeeda lahay. Anigu waxaan taaganaa dhimbiryaale diyaaradda oo fayow ayaan arkay oon eegay oo dhinacaan Hargeysa ka soo socota. Anoo saa u eegaya baan arkay qiiq haddana ka baxaya. Dabeedna diyaaraddii oo caan kaaloo baal dhinac ololaya way dhacdo. Gaarigaan kuu sheegayay Cabdi Xasan Lalaq oo isna ag taagnaa oo eegayoon tusay ayaa gaarigoon fuullo si xawli aan ku soo dhaqaaqay. Adigu halay ku soo dhacay diyaaraddu waan isoo dultaagnay. Gaari yaroo kaloo Toyota oo ciidamadii meesha joogay ayaa wax gaadiidan annaga nooga soo horreeyay iyo dadkii dee agagaarka meesha meelahan joogjoogay. Dadkii meesha horta ku jiray wax dee jiroodu way isku ridqameen ololkii iyo marka shidaalkeedii waxay ku gubato wax qof lagu tilmaami karo maanan arag, anigu maan arag, dee lamana sheegin. Laakiin gacan intaas oo fayow ayaan arkay, oon xitaa guban ayaan anigu arkay. Waxaa kaloo arkay sawir laba habloodoo yaryar oo la jiray ID 20 oo sidaa u fadhiyo isa sawiray. Gacantii halkan taallaana ay u eegtay gacantan inantii sawirkeedu xina yaryaray waxna way marsanayd allaa u naxariista. Dibadna sawirkii baan eegaa, marna waxaan eegaa gacanta oo kan sawirkaiyo waxaan isu eegayay gacanta. Sidaan sidaa u lahaa dadkii ka soo yaacay dhibiryaalee soo yaacay iyo dadkii meelaha fufa ka soo yaacay baa meesha yimi. Horta gacantii waa laga hor qaaday sidaan u eegayen kun la baashi eegay. Qisada waxaan uga jeedaa adduun lacageed baa laga helay oo rag baa ka helay dadkii dee ciidamada ka mid ahaa iyo qaar kaleba. Sidaan taariikhda ku hayo, adduunkan lacageed ninkii isiri dhaqasho ka day umay suurogelin, weliba dhib baa ka gaadhay ninkii. Laakiin aan dhaqasho ka dayn dee asxaabtiisa kariya ciidamada la cunaa isagu waa ka fayow. Waana mid jirta nin baana arrintaa dhammaanteed wada haya. Adduunkii lacageeda laga helay, lacagaan yareen baa laga helay. Dabeedna raggii helay ninba halkuu maray iyo sida xaaladiisu noqotay kuwii dhaqashada ka dayay mayn wax allaaliyo wax uga hirgalay dhaqashadoodii dhibaato ka gaadhay mooyaane may jirin. Intii laakiin asxaabtoodu la cuncuntay een dhaqasho ka dayin iyagu way fayowi, kuwii kale xaalad adag bay galeen. Wax ku dhinta iyo wax ku waasha iyo wax ku luma way yeesheen. Marka qisadaana intaas baan uga jeedaa. Dee adduun markaa ma garanaysaa xaaraana inuu
qof waliba dee ilaahay eeganayo, waliba nin baa si fiican u hayay isagana inaan idin keeno. Oo calaa shaqsi wixii ku dhacay, calaa shaqsi wixii ku dhacay ka waramaya. Waa arrin dee guud ahaan ummadda Islaamka iyo dadka dhegaysanaya Islaama wax ugu filan.